بسم الله الرحمن الرحيم وحا السلام يا مدحدا غوبلكا مدحدا حسبغا اي كلا دوون iyo madaxda gobolka dhamaan waxaan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh annagu waxaan nahay xisbiga kulmiye mana guurguurno mana geedino meel lama tagno reer kulmiye waa kulmiye kulmiye wuxuu leeyahay albaab laga soo galo se ma laha albaab laga baxo waxaan arkayay dad yar yar oo dhalinyaro iyo waayeel kulmiye ma saxsaxdo halkiisu buu ku nagiyey waxa nageeyey adduunye maaha maalla maaha waxa weeye raggii xinjirtayada badbaadiyey hambada naga hadhay eena badbaadiyey ee nagu badbaadiyey ee nagu badbaadiyey intayada hadhay hambadayada hadhay nafta noo xidhay ee noo galay duurka ee madaxooda injirtu gashay ee cuna xabadu kaga dhaceen ee waxa ku yidhi far keliya noogu istaagay ayaanu kulmiye uga guurguuri weyne waanu shaqo tagnaa waanu bariisaynaa waanu nimaadnaa kulmiye lagama bixi karo lagamana tagi karo waayo dan intaa ka badan baa annaga noogu jirta waayo 84-tii aniga aad arkay qaasi qodax buu ninkii lagu daldalay burco iyo raggii ku jiray ragga ka midka ah ee soo haray waxaanan anigu adduunye haddii laysiiyo guri mugio lacaga kulmiye ma siisanayo waxaanan u siisanaynin waxaanan u siisanaynin dee anigu awlaad baan yeeshay dad baan ka mas-uulahay markiina waan yaraayo biyaanaha meeshii aad arkay lagu daldalay inuu inankayga ama inantayda lagu daldala ma doonayo waxaa wax ka fog baan leeyahay hami baan leeyahay noloshuna maalinaaday ku agtaallaa maalina qof kale agtaallaa waxaan fariin kooban u dirayaa madaxweynaha qaranka somalilan muuse biixi cabdi xildhiid rooble waxaan leeyahay madaxweyne laa ka shaki carabtu waxay tidhaahdaa laa ka shaki shaki ha gelin annagaa ku saarayna mar hore iyo mar dambaba waxaan intaa ku darayaa golaha baarlamaanka ee somalilan ee goobaha qaranka laga soo doortay gobollada somalilan ee gabigooduba hablaha ayagii dhacay ee ku guulaysan waaye baarlamaanka eenu la jeclay inay haweenku wax noqdaan ee aanu halkaa gaari kari weynay ee wixii aanuga yimaadeen raggaan ogahay ee u buwaaya maxamed kaayin axmed ragga u buwaaya waxba kama oga waddanka wax allaale waxay ka ogiin ma jirto wax allaale waxay ka ogiin ma jirto ina kaahin waxa weeye ragga dalkan xoreeyey ina yarna lama hadli karo qof kale lama hadli karo waa majaahid majaahidnimaduna maaha in hargeysa la wareego qol yarna lagu qayilo waa loo dhashaa layskama dhigee